ololaha doorashada Soomaaliland ayaa maalintii labaad si habsami ah uga socday guud ahaan ba gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad isla markaana uu leeyahay urur siyaasadeedka rajo halkan oo ah beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal shacab kuwaas oo taageersan urur siyaasadeedka rajo isla markaana muujinaya taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka rajo oo ka mid ah ururada cusub ee doonaya in ay booska ka riixdaan saddexda xisbi qaran ee haatan jira doorashada muddo dhaaftay ee Soomaaliland ayaa loo astayay inay ka qabsoonto guud ahaanba Soomaaliland 13ka bisha November ee sanadkan aynu ku guda jirno 2024 iyada oo muddo laba sano ah madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya loo kordhiyay isla markaana ay taasi keentay muran xoogan oo ka dhex dhashay xisaabta siyaasadda iyo waliba dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliland doorashadani ayaa waxay noqonaysaa doorasho adag isla markaana waxay ka mid tahay doorashooyinka taariikhiga ah ee ka qabsoomay Soomaaliland iyadoo shacabka Soomaaliland 13ka November ee bisha soo socota ay si rasmi ah u dooran doonaan saddex urur siyaasadeed oo isu beddeli doona saddex xisbi qaran iyo waliba madaxweynaha shanta sano ee soo socota hoggaamin doona Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadani ayaa waxa ay ka mid tahay doorashooyinka sida weyn loo filayay isla markaana sida weyn shacabka Soomaaliland muddo u rajaynayeen in ay qabsoonto iyadoo ololahani uu muujinayo in tubtii doorashada Soomaaliland ay qaaday isla markaana muddo ka yar bil haatan loo dareeri doono maalinta codbixinta 23 maalmood ayuu si rasmi ah u socon doonaa ololaha doorashada Soomaaliland iyadoo halkani ay ku soo bandhigi doonaan dhammaanba ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka haatan jira taageeradooda kala duwan 7 urur siyaasadeed ayaa iyagu doonaya in saddexda xisbi qaran ee haatan jira ay booska ka riixdaan isla markaana ay isu beddelaan xisbiga qaran hase ahaatee natiijada imtixaanka guud ahaanba ay filayaan xisbiyada iyo ragga u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha waxaa dhammaantood la filayaa inay soo baxdo 13ka November oo ah maalinta ay shacabka Soomaaliland u dareeri doonaan codbixinta guddiga doorashada Soomaaliland waxay sheegeen in dhammaan agabkii loogu talagalay doorashada ay gacanta ku dhigan isla markaana ay haatan isku diyaarinayaan sidii ay u qaban lahaayeen doorashadan taariikhiga ah oo ah doorashada isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo weliba ta madaxtooyada madaxweynaha kursiga ku fadhiya waa Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa in mar kale 5 sano dib loo doorto isagoo kursiga cidhiirsanaya balse xisbiyada mucaaridka ee wadani musharixiintooda waa Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cabdiraxmaan Cirro ayaa iyaguna doonaya inay madaxweynaha kursiga ka qaadaan isla markaana ay kaga guuleystaan doorashada 13ka November waa kursiga madaxtooyada ee haddaba wararka ku saabsan doorashada Soomaaliland halkan ayaad kala socon doontaa waxaana rajaynayaa inta aad la socotaan doorashooyinka wararkooda inaan si toos ah ugu xidhnaan doontaan baraha kala duwan ee KF Media TV waa Khalid Fodadio oo idinkala soo hadlaya beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.